uu soo wareegay uu iga hor yimid qorga gafuurkiisu ku dhigay awoodii qoriga asagoo uu jiiday axbadugabaxeenugua maxkamadda gobolka galguduud ayaa u fadrhiisatay dacwadda dilka marxuun cabdulaahi kaliif faarax oo uu ku eedeysan yahay sakariya asad faarax kaasuu dhacay tobankii bishii tobnaad ee sanadkii tegay laba kun labaatan iyo saddex waxaana dilkaasi uu ka dhacay deegaanka xodole oo dhanka galbeed kaga beegan degmada gurceel ee gobolka galgaduud fadhiga maxkamadan uu guddoominayay garsoore axmed salaad kulane oo ayna goobjoog ka ahaayeen garsoorayaal kale ayaa ka dhacay degmada gurceel ee gobolka galgaduud waxaana ugu horeyn furay gudoomiyaha fadhigan iqaabeedka lambarkeedu yahay ebar boqol iyo toban labaatan labaatan iyo afar waxaana ka soo qaybgalay xafiiska xiraalyaha guud ee galmudug waxaana uga soo qeybgalay ku-xigeenka xiraalyaha guud ee galmudug master cabdixakiin maxamed xirsi waxaa eedeysana ka ah sakariye asad faarax uuna qareen u yahay qareen ismaaciil xalane maxkamadda ayaa intaa kadib waxa ay wax ka weydiisay eedeysanay sakariye asad faarax khiraalkiisa ku aadan eedan dilka ah islamarkaana loo heysto ano asagaa ka cararahan waxaan galay solarkii waa luweyha gaarigiis uga tgey labada gaari labada gaari dhexiis kudgaalnedhiiqada ugu jiday gaarigiisa dadiisfurneed asaga an galay tobanti laab markii gaarigiisi aan ku dhaqaaqna tu dhigaankadeganka carar ma fant xiligaasna meeshii motoorkae anigu aanjiifaan isku xiray o iga dabayi magarad agga mar kasoogadhic abamqgagafuurawoodiqriga sagujidbakoxigeenka xeerlaaliyaha guud ee galmudug cabdixakiin maxamed xirsi ayaa garmaqalka ku soo bandhigay eedda loo haysto sakriye iyo cadeymaha u hayo sidoo kale xafiiska xeerlaalinta galmudug ayaa maxkamadda horkeenay markhaatiyaal goobjoog ahaa goobta uu dilku ka dhacay maxkamadd kujirin una iftiimiye sida qoraxdaas oo kale ama maalin cadaydaas oo kale oo aan ka saarnay wax alyaalo wixii shaki iyo mugdi noqon lahaa waxa aan rabaa maxkamadda sharaftale inaan ka codsado mudane gudoomiye garsoryaal maxkamadda sharafta le waxaan rabaa inaan ka codsado in eedeysane sakariye asad faarax lagu ciqaabo caqaabta ay qabaan aayadaha aayadda afartan iyo shanaad ee suuratu maa-idda iyo aayadda boqol toddobaatan iyo siddeedaad ee suuratu baqara iyo qodobka afar boqol soddon iyo afar xeerka caqaabta soomaaliyeed taas oo ah dil toogasho ah oo ah qhisaastii marxuum allaha u naxariistee cabdulaahi khaliif faarax axodo maasanta baaraha kiiska sheekh daahir faarax ayaa dhankiisa maxkamadda u soo bandhigay wixii ka soo baxay baaritaanku uu sameeyey mudana guddoomiye markii aan aragnay xaashida dhakhtarka ee dhimashada markii aan aragnay kilaalka eedeysanaha markii aan aragnay caddaynta dhibanaha markii aan aragnay caddeymaha markaatiyaalka markii aan aragnay sawirka marxuumka markii aan aragnay sawirka goobta ka uu ka dhacay ninkai la yidhaahdo shilka uu ka dhacay oo dilka uu ka dhacay markii aan ku samaynay kiiskaas baaritaan dheeri ah mudana guddoomiya waxaa noo caddaatay in aadaysanaysa kariye asad faarax galay dbigagusooeeeeyyqareenka difaacaya eedeysana sakariye asad faarax ayaa sheegay in dilkan uu yahay mid aan kaas ahayn maadaama uu marxuumka qoriga la qabsaday eedeysanaha jgy waxa ku qabay in xabadaasi uu rido mxadmudanegudoomiygarsooryaal xabadaasi inay dhacdo sababteedawaxaa keenay waxwydifaacnafsi si wafaqsan qodobka sodono afar naflacaarinimo isagoo cabsanaayo oo isleh garaacii hore ku dheri garaacii labaad ceegidi uma itaal haysid baxsad oo ku baxsanaya nafsadiisa qorigaas ku cabsigeli oo usoo qaatay ku cabsigelintia waxay sababtay qabsashadii la ysla qabsaday ka baxday xabadii natiijadeedii laakiin waxay keentay dhimasho dhimashada ma diidanin waa dhacday dhimashada laakiin